caliyadda gobolkan ee reer jabuuti ee xafladdan soo agaasintay iyo safiirka soomaaliland u fadhiya oo maanta xafiiskii ugu horreeyey ee gobollada caliyadda halkan ka furay keliya waxaan ballan qaadayaa inaanu sidii jabuuti noogu fududaysay doorashadii jaaliyadda aanu ugu fududayno kalala qayb qaadanno sidii ay codkooda u soo dhiiban lahaayeen hiliyo hubawan garab taaganahay waan hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ee aan walaalahanahay anoo ku hadlayaa afkii gobolka iyo xukuumaddaba waxaan runtii aad iyo aad u hambalyeynaynaa shacabka aan walaalaanahay aan leenahay walaalnimadeenu ha jirto ha waarto ismaaciilna ilaahay ku guuleeyo tartanka uu ku jiro waan u ducaynaynaa waxaan ku soo dhoweynayaa safiirka soomaaliland u fadhiya halkan saaxiibkay